kulankan oo ahaa mid guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland mid ay ku taafurayeen tartan loo gali doono laba mashruuc oo laga hirgelin doono hay'adda dhawrista tayada Soomaaliland kuwaas oo kala qandaraaska xarun cusub oo loo hirgelin doono hay'adda dhawrista tayada Soomaaliland iyo sidoo kale laab cusub oo casri ah oo magaalada Berbera laga hirgelin doono isla markaana ay hay'addaasi leedahay waxaana goobtani haadir ku ahaa maamulka iyo mas'uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland oo hormood ka yahay gudoomiye Nuux Maxamed Xuseen in ka badan 30 shirkadood oo tartan u galay labadani mashruuc waxaana ugu horeyn madashani ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen isagoo faahfaahiyay mashruucyadan isla markaana sheegay marka ay tartankani qiimeeyaan inay guuleysan doonaan laba shirkadood oo kaliya waxaanu shirkadaha guuleysta kula dardaarmay inay xil iska saaraan waxa ay qaranka u hirgelinayaan isagoo shirkadaha guuldareystayna u tilmaamay inaanay ka caajisan qandaraasyada guddidu shaacinayso isla markaana ay maalin un guuleysan doonaan waxaanu yidhi anagoo fulinaynaa siyaasadda madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi oo ahayd in loo sinaado qandaraasyada qaranka saaka halkan waxaan ku soo bandhignay laba mashruuc oo kala ah dhisme loo dhisayo hay'adda dhowrista tayada xarunta Hargeysa iyo Shaybaarka dhisme loo dhisayo hay'adda dhowrista tayada gobolka Saaxil gaar ahaan degmada Berbera labada mashruuc waxa ku soo tartamay Shaybaarka dhismaha Shaybaarka Berbera waxa ku soo tartamay 10 shirkadood xarunta guud ee yeelan doonto hay'adda dhowrista tayada waxa ku soo tartamay 20 shirkadood marka la isu geeyo 30 shirkadood baan maanta aanu tartan u qabannay insha Allahu ta'ala sidii caadada inoo ahayd 30 kubad ee guuleysan maayaan laba shirkadood baa laga rabaa 28 waxba heli maayaan inta aan helin waxaan kula dardaarmaynaa guddida iyo xafiiska ka caajisina shaqooyin badan baa inoo soo socda insha Allahu ta'ala qaar ka mid ah shirkadihii tartamayaasha ahaa ayaa guddida qandaraasyada qaranka ku ammaanay dadaalka ay sameeyeen intii uu xilka hayay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo habka cadaaladda ku salaysan ee loo kala saaro shirkadaha tartamayaasha iyagoo hoostana ka xariiqay shirkadahan inay ku niyadsan yihiin tartamada kala duwan ee ay guddadani u qabato shirkadaha dalka geesta kalena Muuse Xasan Xaaji Yuusuf gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland iyo agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah guddidaasi ayaa iyaguna madashan hadal ka jeediyay waxaana yiraahdeen waan ku qanacsanahay waxaanu rajaynaynaa insha Allah shirkadda ku guuleysata inay ku soo baxday si cadaalada waxaanu ka filaynaa shirkaddu markay soo baxdana insha Allah inaanu la shaqeyno oo dhisme wanaagsan oo tayo leh muxuu ahaa maadaama waanu nahay hay'addii tayada dhisme wanaagsan oo tayo leh inuu halkaa ka soo baxo waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida muxuu ahaa wanaagsan ee guddida qandaraaska qaranku ay qandaraaskan aanu maanta goobjooga ka ahayn ay gacanta ugu hayso qandaraaskan waxa la bilaabay bisha tobnaad labadeedii 2019-ka wuxuu xirmayay 9-kii bisha tobnaad 2019-ka wuxuu socday qandaraaskaasi muddo 17 ah maanta bishii tobnaad 10-keedii ay tahayna xafiiska guddiga qandaraasada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland baa halkan gudoomiyuhu ku furaya inaga ka ninku waliba u arkay qiimihii meesha lagu doonayo xukuumadda ku doonaysay iyo qiimaha uu asuu keensaday waxa uu haray dokumentigaas waxa uu yiraahdo dub loo wada baadhi doono ninku inuu cashuur bixiyay yahay inuu ma taqaanaa capacity uu leeyahay ma taqaanaa wax ku dhisi karo waxaa soo dhibana waxa guddida u ahaa dhaymka labada casho ay ka shaqeynayso Axmed Daahir Nuux Nasabka Star TV Hargeysa.